waxaa ku badan gobolkan in shabaab badan uu soo baxsado oo isoo dhiibo qaarkoodna la diiwaan geliyo oo hay'adihii loogu talagalay loo geeyo wasaaradda amniga koonfur galbeed ay maraan systemkii la marsiiyo marka maalmaha markaan imaanay waxaan ogaanay xog fara badan qaar isu soo dhiibay ayagoo hubkooda wataan qabaa'ishooda ama xildhibaan u yimid ama sarkaal ka tirsan dawladdu u yimid aanan weli la diiwaan gelinin cid laga dhageynsanayo ama laga aqbalayo ma jirto qofkii lagu agtiisa lagu arko asoo qof shabaab soo baxsaday ama gurigiisa ku haayo weli uusan u diiwaan gelinin wuxuu la mid yahay sida shabaabka oo kale asna wuxuu qaadanaa talaabada shabaabka lagu qaadi lahaa aysan lagu qaadaa suurtagal maahan qofna in sharcigii la marsiiyo oo systemkii uu maro wasaaradda amniga uu maro la diiwaan geliyo la geeyo hay'adii oo dhaqan cilmis la geeyo nin albaabkaas inuu ku soo galo wuxuu yimid aan la aqoonin inuu isqarxinaa la aqoonin in dhib kala geysana la aqoonin la dhaho isku qabiilanahay adiga qabiilkaaga hayso annakayga haysana saraakiisha ama xildhibaanada ama odayaasha haddii qof shabaab soo galo hal marsiiyo weygii loogu talagalay oo sharciga ahaa wasaaradda amniga la marsiinaa waxaa la horgeynaa hay'adii sharciga oo loogu talagalay dhaqancinteed kadib markay hay'adda soo dhahdo ninkan uu istaahilaa bulshada in lagu dhax fasaxo hala soo wado weli waxaa sii fiican markii bulshada lagu dhax fasaxaayo waa in lagu qaraa qof la yaqaano ama xildhibaan ha noqdo ama sarkaal ha noqdo damaanad lagu qaraa qof kasta meeshaan fadhiyo mas'uuliyad isma saarin ana aaminsanahay adiga shakhsiyadaada hadda mas'uul iska dhigtid oo dhibaatada dalkan lagu haayo adii taadi aad celiso taadi markaad ka celiso aatan kale aad sii gudbi kartaa nin walba horta musiibada wadanka adii aad ku hayso ka celi kadib tan kale aan sii wada gudubno saraakiisha iyo askarta waxaan ugu digayaa askarigii ka qayb galo shaqo qabiil wuxuu la mid yahay sida shabaabka oo kale waxba ma dhaamo wuxuu qaadanaa sharciga ugu adag xukunka ugu adag ayuu shariicada islaamka aan waafajinaynaa